gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddan ee gobolka sanaag faysal cismaan baraag oo saab t v maanta u warramayey ayaa ka hadlay kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada oo maalinta berriya la filayo inuu ka qabsoomo caasimadda somalilan ee hargeysa uu taageero u muujiyey shirgudoonka ay soo xuleen isbahaysiga mucaaradku isagoo xildhibaanada isbahaysigana ku booriyey in ay doortaan xubnahaasi ay isbahaysigu soo xuleen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin wabacd maanta halka fariin waxaan uga dirayaa xildhibaanada fadhiisan doona kalfadhigooda koowaad barito waxaan leeyahay xildhibaanow waxaan idin xasuusinayaa ugu horrayn ma tihidin xal ee waxaad tihiin xul waxaa la ydin geliyey xoolo badan iyo xilli badan iyo xoog badan waxaana laydinku ururiyey xoog badan waxaana laydin jeexay xagaaf loogu talagalay inaydan ka baydhin kaasoo la rabo inaad kaga turjuntaan dadkii idiin xaqiijiyey riyadiinana inaad xilka qabataan oo ah xildhibaano noqotaan oo ahaa codeeyayaashii codeeyayaashu waxay doonayaan dareenkooda inaad ilaalisaan damiirkooda inaad ilaalisaan doonistoodana marnaba aydan ka hor iman sidaa awgeed waxaa laydinka fadhiyaa berito inaad xilkiina u gudataan si xilkasnimo ah xor ah xalaal ah xaq ah oo aan ku xidhnayn inaad ka baydhaan waddadii laydin idmaday ee laydin doortay waxaan idin xasuusinayaa xildhibaano yaa majlis nawaab yaa axbaabii laysat qadiyatu bayna khaliif wa faratoon bal hiya ashad wa akbar qadiyadu ma aha tartan dhex yaalla khaliif iyo faratoon balse dhugu yeesha way ka weyn tahay wayna ka adag tahay waxaa tartamaya laba hab oo hab uu ku dhisan yahay saddex rugni oo waaweyn habka kalena si la mid a habka riwaayadda ay kulmiya matelayaan oo ay alifeen oo uu jilayo faratoon waxay ku taagan tahay saddex tiir oo mid uu yahay joogtayn midna uu yahay dheeli midna uu yahay keligii tashi riwaayadda ay isbahaysigu matelayaan ee ay jilayaan ee alifeen oo uu matelayo khaliif waxa ay ku salaysan tahay iyaduna isbeddel togan waxaa u codaynaysaan joogtaynta iyo waxaa tartansiinaysaan iyo maa dalkan iyo dadkan u wanaagsan in la joogteeyo jidkii muddada dheer aynu ku jirray ee xildhibaanadii hore dartii aynu u beddelaynay iyo inaynu isbeddel togan oo khayr la aynu helo waxaa u codaynaysaan iyo may dalkandani ugu jirtaa inuu dheeliyo oo saddexda dhardhaar ee awoodood ay isugu tagaan hal dhudhin oo keliya oo madaxweynaha iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo uu noqdo check and balance isla xisaabtan daahfuraan iyo talawadaa ku salaysan waxaa u codaynaysaan ma waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad u xubsiibataa keligii talasnimo iyo keligii tashi mase waxaynu u baahannahay dimuqraadiyad ku salaysan talawadaag waxwadaag wada tashi waxaan filayaa qofka aan dhoohnayn xildhibaanka aan dareenkiisa aragga maqalka urta iyo dhadhanka iyo taabashadaba isugu geyn hunguriga wuu arkayaa sida saxda ah kamana baydhi doono jidka toosan kaasoo ah in loo codeeyo isbeddelka togan ee khayrka qaba iyo in waddanku isu dheelitirnaado oo laga ilaaliyo saddexdii dhardhaar inay hal dhudhun isugu tagaan oo ah dhudhunka madaxweynaha hadday arrintaasi dhacdo wuxuu waddanku noqonayaa ninkii hawiye ee gaariga iibsaday ee riday ee markuu dhacay taraafigu u yimaadeen ee yidhi gaariga anaana gadhay anaana gedistay billaahi caleykum waddanka taa ka ilaaliya waxaan kaloo idin xasuusinayaa xildhibaanow haddii nin kasta uu ka hor yimaado dadkii soo doortay codeeyayaashii ilaalin waayo dareenkooda iyo damiirkooda ka xishoon waayo saddex arrimood ayaa ku kulmaya xamillo waa waayaya xadhiglana waa waayaya hamba xalaalana wuu waayaya maxaan uga jeedaa xisbiyadii uu ka soo baxayee darkii oo doorteen wuu seegayaa uu ku biirayna marnaba guulaysan maayo waa guuldaraysanaya isaguna wixii loo ballanqaaday ma helayo ee mansabka ahaa ama xoolaha ahaa ama dhadhamad ahaa ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka sanaag boqor faysal cismaan baraag waxa uu fariin u diray xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka xildhibaanada qaar baan gaar ula hadlayaa xildhibaanka laga dhaadhicinayo waxbaa lagaala noqonayaa waxaa lagaala noqonayaa liisan lagu siiyey war dalka iyo dadka iyo buuraheenna innagaa iska leh cid kaa qaadi karta iyo cid kuugu iman karta iyo cid wax ku yeeli kartaa ma jirto